madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa goor dhow si rasmi ah ugu dhawaaqay ra'iisul wasaarihiisa cusub. madaxweyne farmaajo ayaa ra'iisul wasaare u magacaabay shaqsi lagu magacaabo xasan cali kayre oo uu sheegay inuu yahay shaqsi wax badan ka qaban kara marxaladaha dalka uu ku sugan yahay. mudane farmaajo ayaa u rajeeyay shaqsigan inuu ilaahay u fududeeyo howlaha culus ee hor yaalla xilligan, isagoona intaa ku daray inuu la yimaado daacadnimo. ra'iisul wasaaraha cusub ee uu magacaabay mudane maxamed cabdullaahi farmaajo xasan cali kayre ayaa beerahaan ka soo jeeda beesha murugsaday oo ka mid ah beelaha hawiye. haddaba faahfaahin dheeraad ah oo la xiriirta ra'iisul wasaaraha cusub iyo taariikh nololeedkiisa waxaad goor dhow kala socon kartaan shabakada warqaad.com.